بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أرديد ميل كستو جوكتاني وقت كسته ومرك لا يمعن سليمان حسن ديرية يعشر ذيني إنجليش أونلاين كعائدين كجي مني كلية دل بروفيشنال كوليج كتالة مجال دهر جيسا كلية دل بروفيشنال كوليج واحد حقوق برن كرتالة بحب حبوا أونلاين وأديكوا جورجا أم حفيز كاجا جوجا وقت كسته إيو ميل كسته أياد وحق برن كرتاه habna waa offline oo waxaad soo fariisan kartaa macallimiinta kulliyaduna waxay ku taalaa magaalada Hargeysa suuq hoose fooqa ina afdiilna ee dalwanaaje ee ku yaala waqooyiga shirkada Telesom ee qeyriyada kulliyada Dal Professional College hadaba courses ka ay bishan qaadanaysaa waxa kamida English language oo ah barashada luqadda Ingiriisiga iyadoo aad ku baran karto hab online iyo hab offline waxaan laga dhisi doonaa hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo grammarka luqadda ingiriisiga ah aan hadaba kulliyadu bisha waxay qaadanaysa classes online oo aad baran karto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga waxaana si gaar ah loo ogeysiinaya ardayda bilowga ah ee raba inay online ku bartaan ingiriiska in la siinay class bilow ah oo 4 bilood soconayo free ah kaliya ardaygu wuxuu isku diiwaan gelinayaa $15 sidoo kale kulliyada Dal Professional College bishan waxay qaadanaysaa class cusub oo lagu baranayo cilmiga accounting adoo ku baran kara online iyo offline labadaba waxaadna baran doontaa financial accounting cost accounting managerial accounting iyo computerized accounting ka sidoo kale kulliyada Dal Professional College waxay qaadanaysaa bishan class cusub oo lagu baranayo IT or ICT kuwaas oo aad ku baran karto hab online iyo hab offline labadaba hadaba hadii aad jeceshahay inaad ku soo biirto kulliyada Dal Professional College waxaad nagala soo xiriirtaa nambarada shaashada kaaga muuqda okay English course A1 lesson 26 waa darsigeenii 26 had finding an apartment sida loo raadiyo apartment waxa la guriyahan isa saaran oo laba qaybo saddex qaybo intuu rabaha ka koobnaado dadku waxay ku qaldan department waa waaxd ama qayb laakiin apartment waa guriyahan isdul saaran Soomaalida hadda apartment waxa ka dhan guriyaha google laakiin apartment waa guri qayb ka waa labaad saddexaad intuu rabaha noqdo waay apartment ee noqonaysa hi ahlan what can I do for you adiga aniga maxan ku qaban karaa inta badan kelmadan waxa lagu dhahaa meel markaa joogtid qofi ku yimaado what can I do for you maxan ku qaban karaa I'm looking for anigu waxaan raadinayaa an apartment guri apartment ya raadinaya okay around here oo meelahan ku yaala around here marka fooq guri ah oo isduldul saaran oo meelahan ku yaala marka I'm looking for an apartment around here waxaan raadinaya fooq meelahan ku yaala I have waxaan hayaa an apartment focus for rent oo kira for rent oo kira the car is for rent gaarigu waa kiro the house is for rent gurigu waa kiro Okay, what can you tell me about it? Maxaad iiga sheegi kartaa? What can you tell me about it? Maxaad iiga sheegi kartaa? It is the second floor, qaybta labaad. First floor, qaybta koowaad. Second floor, qaybta labaad. Third floor, fourth floor. Inta uu gurigu isa saaran yahay, qaybihiisa la yiraahdaa floor. Marka it is the second floor, waa qaybta labaad. Of a beautiful building dhisma qurux badan ah it is the second floor waa qaybta labaad of a beautiful building dhisma qurux badan ah it has wuxuu leeyahay two bedrooms laba qol oo jiif ah it has wuxuu leeyahay two bedrooms laba qol oo jiif ah and a large living room iyo qol fadhiya oo ballaaran large waa ballaaran living room na waa qolkii fadhiga ah overlooking kaasoo sheedda ka eegaya overlooking kaasoo sheedda ka eegaya ama korka ka eegaya the sea bada marka waa qololka aadka muhiimka u ah ee badda ku sii jeeda halkaas oo fiirso large living room qol ballaaran oo fadhiya overlooking oo sheedda ka eegaya the sea bada the kitchen kushinka ama madbaquna and bathroom iyo suuliga qubayska ee guriga dhexdiisa ah and bathroom iyo suuliga qubayska ee guriga dhexdiisa ah half recently dhawaanahan ayaa been refitted dib loo hagaajiyay halkaas u fiirso the kitchen kushinka and bathroom iyo suuligaba half recently been refitted dhawaanahan ayaa dib loo hagaajiyay refit waa wax kasta oo dib loo hagaajinayo bal casharka qaybta ku xigta aynu eegno okay
Does it have gurigumiyu leeyahay air conditioners marawaxdo macna wa qaboojiyal does it have air conditioners maleeyahay qaboojiyal yes ha it has wuxuu leeyahay new ones kuwa cusub it has new ones kuwa cusub ayuu leeyahay does it have miyu leeyahay gurigu a parking space space gawaarida la dhigto ama meel gawaarida la dhigto parking space wa meel gawaarida la dhigto no maya but lakin there is waxa jira free parking in area free parking parking bilaash ah oo in area ay agaarkaas ku yaala no maya but lakin there is free parking waxa jira parking free ah oo in area goobtaas ku yaala how much is the rent wa intay kiradu how much is the rent wa intay kiradu it is wa $300 $300 per month bishiba per month bishiba but lakin I believe waxaan aaminsanahay the owner milkiiluhu will make inuu sameyn doono the necessary discount qiima dhimista lagama maarmaanka ah the necessary discount qiima dhimista lagama maarmaanka ah how long wa inte how long is the lease period wa inte xilliga kirada adduunka waxaa loo kireystaa guryaha 6 bilood sana laba sano lease period wa inta gurigu kireysnaanayo how long is the lease period wa inta xilliga kirada ama inta lagu jiri karo it is unlimited had malaha it is unlimited had malaha it means macnaheedu waa you can live waxaa ku noolaan kartaa gurigan forever weliga you can live forever gurigan waxaad ku noolaan doontaa weliga eeg it's unlimited waxaad malaha kiradu it means waxay la macno tahay you can live inaad ku noolaan kartid forever weliga bal qaybta u dambeysa ee casharka aynu eegno okay where is the landlord aw ninkii guriga iska laha landlord waxaa la dhahaa qofka guriga iska laha where is the landlord aw qofkii guriga lahaa I mean waxaan ka wadaa the owner milkiilihi I mean the owner where is the landlord awi landlord ki landlord waxa la qofka guriga iska leh where is the landlord awi qofki guriga laha I mean waxaan ka wadaa the owner milkiilaha I am anigu waxaan ahay the landlord ninki dhulka laha and you are adiguna waxa tahay the tenant kireystihi landlord waa qofka guriga iska leh tenantina waa kireystihi I am the landlord anigu waxaan ahay qofki guriga laha and you are the tenant adiguna waxa tahay ki guriga kireysanay waxaan filayaa darsiga in si fiican loo fahmay dhamaan ardayda jecel barashada luqadda ingiriisiga kulliyadda Dell Professional College waxaad luqadda ingiriiska uga baran kartaa laba hab hab waa online oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga ayaad baranaysaa meel kasta iyo waqti kasta waxaana kuu dhigi doonaa macallimiin ku guda jiray barista luqaddan muddo 20 sano iyo wax ka badan sidoo kale luqadda ingiriisiga waxaad ku baran kartaa hab offline ah adigoo noogu imanaya kulliyadda Dell Professional College nasoo hor fariisanaya haday tahay subax galab iyo habeen waxayna kulliyaddu ku taalaa suuqa hoose ee Hargeysa fooqa ina abdiinna ee Dell Wanaaje ee ku yaala waqooyiga shirkadda Telesom ee qeyriyada annaga ayaa diyaar kuugu ah hadaba si aad wax badan nooga faa'iido kaalay oo na soo booqo ama hab online ah wax nooga baro waa macallin Saleeban Xasan Diiriyo oo idinle casharada markaad ka heshaan maasha Allah da raaciya commentiga bixiya like ga saara si share gareeya waa si ay dad badan uga faa'iideystaan kaliya ha isku koobin faa'iidada waa macallin Saleeban Xasan Diiriyo oo idinle assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh